ciidanka booliska Soomaaliland ayaa soo qabqabtay 650 dhalo oo khamriya kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen waxaana mas'uuliyiinta ciidanka booliska Soomaaliland oo horkacayo taliyaha qaybta bariga Axmed Siciid iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha garsoorka ee dalka ay khamrigani ku daadiyeen wadada dooxa ee hormarta maxkamadda gobolka Muradijeex taliyaha qaybta bariga iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha garsoorka ee dalka ayaa ka warbixiyay hababkii ay u soo qabteen eedaysanayaashan sidii khamriga iyo wixii lagu xukumay waan ku bogaadinayaa ciidanka booliska runtii shaqadan ay hayaan oo waliba ay laba jibaarantay intii ahayd ee muddooyinka dambe la dagaalanka mukhaadaraadku waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa xeer ilaalinta iyo garsoorka oo iyaguna runtii aan u jixin ee mariya ciqaabtii ay mudnaayeen dadka dambiilayaasha ah ee booliska horkeena runtii taliyaha maxamed sareey guuto maxamed aadan saqadhi intii uu yimi waxa uu aad u dardargeliyey oo maalin walba nafaraa in la laba jibaaro la abaal mariyo ninkii soo qabta mukhaadaraad ama shacab ha ahaado amba askari ha ahaado in la dabagalo lala xisaabtamo kan uu soo dhaafo ee sahlaya maxaan ku dhahdaa wasaail badan bay adeegsadaan dadkan mukhaadaraadka keena oo ay dhulka ku maraan waxaasoo dhan in jiridaha loo bixiyo oo xuuraan badan la diro oo maxaan ku dhahdaa gacmaha laysu qabsado ayuu nagu booriyey tii annagoo fulinayna waxqabadkii asaabiicdan haddayna soo dhaaftay ayuu ka mid yahay kan maanta aynu gubayna mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa booliiska waxaanan leeyahay ma dhowo weli fari kama qodna intayna dhaafaysaa ka badan meel walba aan maaragtay u foojignaan haddaad dadda saldhigyada tagtid ama xabsiyada tagtid waxa ku xidhanay waa mid cabbay iyo mid iibinayay ayaa ugu badan jarimooyinka dee maxkamadaha iyo garsoorka iyo xiraalintu soo gaadha waa dembiyada ugu badan ee dhaca waadna ogtihiinoo dee xuduud uu xalaalka yahay baa inagu furan oo inoo dhow oo dee usoo iibgeynaysoo ganacsi ka doonaysa dadka waxaa ku jira waxaan leenahay ilaahay u toobad keena oo hantidiinna gashada u xalaala oo maanta intaad alif ka bilowdaan mukhaadaraad dambe ha ka ganacsanina adduunkana wax kuu tari mayso waa kaa cimrigiisa ku seegay nin weyn buu ahaa marka afar sano la xukumo toban cudur qabo ma noolaanaya waa maya waxaan leenahay nin walooba hantida aad haysatid wax xalaala oo ilaahay kuu banneeyey ka ganacso oo dadka anfacaya oo ummadda anfacaya haaruun oo ka galay dadaal fara badan sidii loo soo qaban lahaa khamriga ay magaalada aanu u galeen maxkamaduna waxay ku abaal marisay xukunsanayaashii khamrigan siday abaalka ay lahaayeen waxaa halka maxkamaddu ku xukuntay saddex nin bay ahaayeen laba maqan ay ahaayeen midna uu joogay saddex sano iyo saddex milyan bay maxkamaddu ku xukuntay gaadhigii sideena waxaa lagu ganaaxay boqolkiiba shan qiimihii gaadhiga sidaa ay bilaysku hadyo habeen ugu taagan yihiin ee ay magaalada magaransaaye dadkaba u badbaadinayaan ay xumaanta iyo faakihaadka dadkaasi ay wadaan uga badbaadinayaan ayaan bilayska ugu mahadnaqanaa shacabkana waxaan leenahay bilayska lala shaqeeyo dadaalka ay wadaan ee ay inaga noo wadaan aynu ku garab taagnaan axmed daahir nuux nasab ka star tv hargeysa